Bismillahirrahmanirrahim. İlahi ve muhadli. Ümmet-i İslam kordan, karahan, ümmet-i Somali ile meri çöğen be, güde iyi dibet be, yedde fahadun ka, vahin kohan bireyene nah, uğraşada bir şey bırakasına der Ramadan, o haddi ilahi ilahadu, bir ritte inno bilabin dota. O bir şey ibadada, o bir şey Kur'an kusur digi, o bir bırakaysan ilahi bırakadad hay nasiyo. Wixii sharana Allahay naga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda Islaamka iyo Soomaaliland gaar ahaanba waxaan xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda sida diinta Islaamku ina farayso in la soo naxariisto waa bil ah in sadaqada la bixiyo dadka jilicsan wax la taro ninkii waxaya ka waxayna Ilaahay baa u dhiibay kana Ilaahay baa u dhiibay marka ka waxaya waa in xusuusta ka baahan dadka buu koowaad duceynayna wixii dhib haystana Alla dhibta ka qaado wixii bukana Allaahay caafimaad siiyo dadka iyo dalka iyo diinta Allaahay noo barakeeyo waxaan hambalyeeyaa u dirayaa dhamaan shacabiga Soomaaliland oo ku amaanan sida qarankooda u dhisteen ummad adag oo birlaba oo ku dhawaad 7 sanadood kaligood iswaday iyadoo caalamka wax aqoon ka haysa dhistay dalkoodii dawlad dhistay adduunkii si fiican ula dhaqmay nabadgelyo gudahood ka sameeyay jaararkooda nabadgelyo kuna nool adduunka in badan ma jeeranaysa habka ay u shaqeystaan dawlad iyo shicib iyo ganacsiga ilaahay weena karsiyay iyo isku tashigeena iyo midnimadeena shacabkana waxaan lahayn taa halka ka sii wado waxaynu bogaadin iyo ammaan iyo qadarin u dirnaa ciidamada qaranka Soomaaliland ee kala duwan oo dhammaantood waajibkooda si qarinimo u gutay dalka difaacidiisa sugidda amniga ilaalinta nafta iyo hantida shacabka Soomaaliland meel ay joogaanba iyagoo har iyo habeen u feejigan naftooda u hura oo ku iimaan qaba kuna caloolsan inay dalkooda naftooda u hureen. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa walaalayaal in nabadgelyo tahay tii raaxadka aynu ku dhisanahay qof waliba inuu halkiisa u guntado. Saddex degmo ee imka dhibaatadu ka jirto oo dad badan si qaldan uga bixiyeen in nabadgelyada la sugo waxaan leeyahay. Waxa weeye markay dhibaato dhacdo waxa waajib saaran yahay qaranka xukuumadda iyo shacabka in nabadgelyada gacmaha dhan isku geeyo ciidamada halka loo dirayna waxa quray qabayna waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo hantida ummadda Soomaaliland iyo amniga guud dalkana inay wax u taraan mooyo wax aad ma wadaan ciidamadu waxay nabadgelyada soo yaan iyagoo xurriyadda iyo xuquuqda qofka ilaalinaya qofka dambiilaha ana gacanada ku dhigaya oo ka qabanaya ummadda inaanu fidmaynin sidaa darteed shacabiga waxaan ka codsanayaa dhammaantii iyo gaar ahaan degmooyinkaas inay si fiican u hawlgalaan ciidamada qaranka Soomaaliland ee ku hawlan sugidda amniga gobollada iyo degmooyinka ka degan waxaan leeyahay walaalayaal waxa nabadda ka horreysa in nabadda uu guntano Soomaalidu waxa tahay inaan ku furi doono iyo ku rari nin meel dheer ka soo hadla telefoon kaga soo hadla oo adantaada eegayn ayaanu fidmada ina gelin ee nabad hal xajeen kala kana leeyahay waxaan ku soo gabagabeynayaa qolada wartabiyaasha media adduunka oo dhan ninka gabya qofka gabya ee ilaahay awood u siiyey ka wax qora qofka aftahamaha ee ilaahay ku dhigay suudka uu gudbiyo iyo qolada kaalinta shaqada u baratay warbaahinta waxa ku waajibaa war kasta uu gudbinayaa inuu noqdo si ifi aakhirada u sab ifi aakhirada cidintaadu way xumaanaysaa haddaad warka u gudbiso si khaldan oo shar ah hal erey ayaad saa doonta u dhigi kartaa hal erey baad nabadda ku socon kartaa dabna ku shidi kartaa marka waa waajib islaamiya waa mid qaran waa mid qofeed qofka war ka tabinaya inuu war ifi aakhir uu wanaagsan tabiyo wixii xun uu ka digo wixii ifi aakhir uu sanba waa waajib inuu ka digo oo saas loo digaa dadka waayeelka ah ee ka hadla TV-da ee fursadda u helay cilmiga technology-ga inay dadka la hadlaan iyagana waxa ku waajibay inay hadal waayeel hadlaan hadii qofku wax dhaliilayo ama uu tala bixinayo waxa wanaagsan inuu bixiyo si nasteexa oo tilmaana oo wanaag sheegaya u maleyn maayo inuu wax faa'iido naga soo galayo ama qofna uu ka faa'iido ka oranaya iyo kala dirayaba in hadalka loo gudbiyo si ay ku jirto waxaan la dhaaf taban ama dhibaato abuura ama waran jirin ama warar colaadeed ama warar abuuraya qof waayeel oo mikrofoon soo taagay ama been ka sheegay sharciyada dalka waxay la tahay ifi akhriin soo daran tahay
wixii fidmo ka abuursan isaga leh ogaada Ruwanda dagaalkii ka dhacay ee Mariyu ku dhintay waxa abuuray dad si xun warka u tiriyay iyo media si xun u gudbiyay marka waxaan ku talin lahaa gaar ahaan dadka waayeelka ee mas'uulka ah ee dadku dhageystaan ee TV-da marka ay ka hadlayaan wixii dhaliil ay xukuumad iyo qof u jeedinayaan xaq buu leeyahay in la istilmaamo waa nasteexo laakiin in cunfi iyo been iyo shar iyo waxaan jira laga sheegaa waa inuu xuntaa laga waantoobo mar labaad hambalyo rabaan bisha soo socota midnimadeenna horumarkeenna adkaysigeenna qaran inta waanu sii wadno maantana soomaalida rajo fiican bay leedahay waxaa kugu dalila caalamka oo dhan waa inuu majeeranaya mashaariic waa inuu uga socota horumari warshadeen dhiseynaa wadooyin baan dhiseynaa dekedeen dhiseynaa airportyan dhiseynaa electricity-gii dalka Garissa waa inuu makiinadeedu wadnaa shirkadaheenni waaweynaa baa isugu tagaya hadday telefoon yihiin inay noqdaan corporations shirkadaha waaweyn wax wadaaga oo inta hore isaga dhow oo laga yaabo inay fursado shaqo iyo qaar ka warsan noo sii abuuraan marka horumarka iyo midnimada iyo nabadda aynu gacmaha isku geyno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.